ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo Mareykan ah ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Qays ayaa warbixin warkaan la xiriirtay inuu haya. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida kaarka u tababaran ee kumandooska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Mareykanka, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumandooska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada kumandooska ay gudaha u galeen saldhigii Al-Shabaab ee deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan 18 dagaalyahan. Sidoo kale, saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in howlgalkaasi sidoo kale lagu dilay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dhuubow oo ka mid ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Kenya ay madaxiisa dul dhigtay $2 milyan, sida ay hadalku u dhigeen. Si kastaba, warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada kumandooska Soomaaliya ee ku aadan inay howlgal ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weli dhankooda aysan ka hadlin Al-Shabaab.